kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan halkani waa Fagaare Production ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena waxaana kamida midowga Yurub oo fariinada ka soo saaray ciidamada mucaaradka ee wali Muqdisho dhufaysida uga jira Jubbaland oo sheegtay in shirka ra'iisul wasaare Rooble ka qayb galayso shuruudna hor dhigtay maxaa ka soo baxay kulankii ergeyga Qatar iyo madaxda maamul goboleedyada xogo muhiim ah ayaan idinkaga haynaa kooxo hubeysan oo maanta dil iyo dhac ka geystay xaafado kamida magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomay safiirka cusub ee Itoobiya xisbiga wadani ee Soomaaliland oo sheegay inay dacwad ka gudbinayaan xisbiga talada haye ee Kulmiye intaasi waa qaar kamida qodobada ugu waaweyn aan xilligan idin hayno imikana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaynan u guda galin wararkeena daawada haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir fura gambaleelka janalkana subscribe si aad u heshid xogaha muhiimka halkan soo galino haddaad horey noola joogtayna sheer garee muuqaalka waxaan ku bilaabayaa wararkeena ururka midowga Yurub ayaa dalbaday in ciidamada militariga laga saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyadoo oo xiisadii magaalada taagneyd ay hadda tahay mid degan danjiraha midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa wuxuu ku yiri in militariga laga saaro Muqdisho waa muhiimadda koowaad ee imika dadka doonaya inay ciyaaraan kaalin wanaagsan oo ku aadan doorashada waa inay ra'iisul wasaare Rooble ka taageeraan shaqada muhiimka in Muqdisho lagu kala qaybiyo maleeshiya ama ciidamo amni oo leh talis ka baxsan qadka taliska guud ma caawinaysa shacabka Soomaaliyeed ayuu yiri magaalada Muqdisho ayaa waxa hadda ku wada sugan ciidamada dawladda iyo ciidamo kale oo dawladda ka tirsanaa balse ka hor yimid muddo kororsiga hay'adaha dawladda ee laga laabtay Sabtidii waxaana ra'iisul wasaare Rooble uu dalbaday in ciidamadaas ay ka baxaan magaalada Muqdisho dibna ay ugu laabtaan fariisimadoodii hase yeeshee ciidankii sheegay inay diidan yihiin muddo kororsiga oo hadda u muuqda inay toos ugu biireen ciidamada midowga musharaxiinta ayaa waxa ku soo biiraya ciidamo hor leh oo ka soo goosanaya dhanka dawladda taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska gaarka ee Haram Cad Muumin Ciise Maxamuud iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa shalay ka goostay dowladda federaalka iyagoo ku biiray ciidanka taabacsan mucaaradka ee la baxay badbaado qaran arrintan ayaa aad uga caraysisay dowladda Soomaaliya oo xalay u digtay siyaasiyiinta sheegtayna inay Muqdisho ka wadaan kala qaybin iyo burburin ciidamada dawladda mucaaradka ayaa dhinacooda ku andacoonaya in wali aysan jirin wax la taaban karo oo ra'iisul wasaare Rooble uu sameeyay si loo aamino sidaa darteedna ay ciidankoodu joogayaan Muqdisho ilaa iyo dalka uu doorasho ka aadayo sababta ayay ku macneeyeen inay ka baqayaan weerar markasta uga imaan kara dhinaca dawladda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay ka qayb gali doonaan shirka uu cilaamiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kaasoo 20ka bishan isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo BBC-da la hadlay ayaa ku baaqay in la isugu tanaasulo danta shacabka Soomaaliyeedna la eego isla markaana ra'iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu xal u helo arrimihii lagu muransanaa Jubbaland way ka qayb galaysaa shirka uu cilaamiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 20ka bisha wax kasta oo aan rabnay ee habsami u socodka doorashada la wada ogol yahay waxaan soo saari doonaa miiska wada hadalka ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka ayaa ra'iisul wasaare Rooble ka codsaday inuu xalka la raadinayo ku daro sidii gobolka Gado looga saari lahaa ciidamo uu sheegay inay ku milmeen siyaasadda iyo sidoo kalena looga wada hadlo afduubkii loo geystay madaxdii Jubbaland ee gobolka Gado oo ku tilmaamay in si xooga Muqdisho looga dajiyay waxaan kaloo ra'iisul wasaaraha ku dhiiri gelinaynaa in qorshihii amniga qaranka ee uu isaga hadda hayo ku daro sidii xal looga heli lahaa ciidamada siyaasadda ku milmay 2 sano u dambeysay oo ay qayb ka tahay kuwa gobolka Gado ee albaabada isugu dhuftay hay'adihii dastuuriga laguna daro waajibaadka guddiga shaqada ka wada magaalada Muqdisho ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland mar wax laga weydiiyay inay Jubbaland shuruud ku xireyso ka qaybgalka shirka uu cilaamiyay ra'iisul wasaare Rooble ayuu sheegay inaysan wax shuruuda ku xiri doonin balse wuxuu tilmaamay inay jiraan caqabado dhowr ah oo muddo hor taagnaa inuu hirgalo heshiiskii 17 September taasna looga wada hadli doono miiska wada hadalka isagoo rajo ka muujiyay in xalkama dambaysa laga gaari doono ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo la weydiiyay in madaxweyne Axmed Madoobe uu Muqdisho la tagi doono ciidamadii uu markii hore la tagi jiray
iyo haddii uu hadda ku kalsoonaan doono ra-iisul wasaare Roble ayaa uga jawaabay in ilaalinta qofka mas-uulka aysan ku xirnayn amni iyo amni darro balse iyaga ay ka go'an tahay inay tagaan shirka. dhinaca kale wasiiru dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland Xirsi Jaamac Gani ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble looga baahan yahay inuu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada si dalka uu aado doorasho lagu kalsoonaan karo. Xirsi Jaamac oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble looga baahan yahay inuu adeegsado awoodiisa dastuuriga ah oo ay qayb ka tahay inuu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. sida ku cad qodobka 99 ee dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya waxaa ku jira xuquuqda ra-iisul wasaaraha iyo laantiisa fulinta inay dalacsiiyaan ama shaqada ka eriyaan taliyaasha ciidamada. waxaan kula talinayaa ra-iisul wasaare Roble inay tahay inuu adeegsado awoodiisa si uu faa'iidada ugu helo mideynta ciidamada ayuu yiri Xirsi Gani. madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qaabilay ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta Dr. Mudlaq Al-Qathani. kulankan intii uu socday ayaa waxay uga wada hadleen xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka oo muhiimadu ay tahay in doorashooyin wada ogol ay ka dhacaan dalka iyo in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka caawin doonaan ka faa'iideysiga mashaariicda bulshada waxtarka u leh. dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna kulan la qaatay ergeyga gaarka ee ka socday Qatar Dr. Mudlaq. madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaguna qayb ka ah madaxda kulanka la qaadatay ergeyga ay Qatar u soo dirtay Soomaaliya. weli lama sheegin sababta uu Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Laftagareen siyaabo gooni oo ula kulmay Al-Qathani. hase yeeshee ilo diblomaasi ayaa sheegaya inuu xogo badan ururinayo oo rabo inuu qof walba fikirkiisa ka dhageysto isagoo kaliya. madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya Cabdulfataax Cabdullaahi Xasan. madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale danjiraha ka gudoomay fariin iyo salaan uu ka siday madaxweynaha dalka Itoobiya. wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya uga warbixiyay Cabdulfataax guulaha wax ku oolka oo ay gaartay dowladda Soomaaliya sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Cabdulfataax Cabdullaahi Xasan oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu ka siday madaxweynaha dalka Itoobiya Marwe Sahle Work Saude ayaa uga mahadceliyay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay ayaa lagu yiri qoraalka. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa uga warbixiyay safiirka guulaha wax ku oolka ee ku talaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. danjir Cabdulfataax Cabdullaahi Xasan ayaa isaguna dhankiisa soo bandhigay sida uga go'an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashiga iyo is-ixtiraamka. waxa uuna muujiyay ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax banaanida dal walba. madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay kamara dhalinta iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga, daris wanaagga, wax wada qaybsiga iyada oo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaale ee shucuubta Geeska Afrika. maahan markii ugu horeysay ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu warqadaha danjiranimo ka gudoomo safiiro dalal kale xilli uu dhammaaday waqti xileedka hay'adaha dowladda. faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dil ka dhacay isgoyska Carwo Idko oo kala qaybisa degmooyinka Wardhiigle iyo Howlwadaag ee magaalada Muqdisho kaas oo loo geystay qof shacab ah oo watay gaari nooca raaxada siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaal. dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fuliyeen kooxo hubeysan oo rasaas huwiyay gaariga uu watay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cimraan Nuur Geedi. wararka ayaa sheegay in markii hore uu dhaawac halis soo gaaray Cimraan balse uu markii dambe u geeriyooday dhiigbax sida ay noo sheegeen goobjoogayaashu. sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in goobta ay iskaga baxsadeen raggii ka dambeeyay dilkaasi waxaana meesha tagay ciidan ka tirsan kuwa amniga. ma cadda ilaa hadda sababta rasmiga ee loo toogtay ninkaasi shacabka ah balse meydkiisa ayaa waxaa loo qaaday CID-da si loogu sameeyo baaritaan dheeriya. ma jiro weli wax war oo ka soo baxay dhinacyada saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi iyo howlgalladii xigay ee ay sameeyeen ciidamada booliiska. Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal lid ku amniga oo isugu jira dilal qorsheysan iyo qaraxyo loo geysto
xisbiga mucaaradka ee wadani ee Somaliland ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan xisbiga talada Somaliland haye ee kulmiye. xogayaha warfaafinta xisbiga wadani Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa sheegay in musharax Qaasim Saleemaan oo kamid ah xisbigooda lagu eedeynayo inuu xamar tagay sidaasna uu xabsi ugu jiro balse dhankooda ay hayaan dad badan oo kamid ah xisbiga kulmiye oo ka soo mid noqday baarlamaanka Soomaaliya cid xirtayna aysan jirin. waxa uu tusaale u soo qaatay Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil oo sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga kulmiye xubinna uu ka ahaa baarlamaanka Soomaaliya muddo ka badan 8 sanadood. xisbiga wadani ayaa ugu yaraan 12 kiis oo ka dhana musharaxiinta xisbiga kulmiye u gudbinaya garsoorka kuwaasoo qaarkood Soomaaliya xilal ka soo qabtay qaarna aysan shahaado haysan qaarna aysan shuruudba buuxin sida uu sheegay xogayaha warfaafinta xisbiga wadani. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Durraan Axmed Faarax ayaa si wada jir xariga uga jaray xarun laga hirgeliyay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo oo loogu talagalay in lagu hago diyaaradaha ama taawarka. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhamaystirka dhismaha taawarka ku tilmaamay mid ka dhigaya hanaanka shaqo ee garoonka mid casri ah. horumarinta garoonka waxay wax badan ku soo kordhinaysaa deegaanka iyo guud ahaan dalka. waxaan u mahadcelinaynaa cid walba oo dadaal gelisay inaan halkaan soo gaarno. waxaa inoo farxada in muddo kadib taawarka dhismihiisu uu dhamaado. waxaana guda galaynaa wajiga labaad oo ah si casri ah in loo qalabeeyo. wuxuu yaalaa qalabka Muqdisho si degdeg ah ayaana halkaan loogu soo wareejin doonaa ayuu yiri wasiir Durraan Faarax. wasiirka ayaa intaa ku daray in dhamaystirka mashruucan lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha Baydhabo uu bilow u yahay tayeynta adeegyada hawada ee garoomada dalka oo midka Baydhabo uu ugu horeeyo. guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaan warkaan wixii ku kulmi doono nabadgelyo.